magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa waxaa laga furay xafiiska isiraaca muwaadiniinta Soomaaliyeed wariyeena yusuf maxamuud yusuf oo magaalada boosaaso ku sugan ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan noo soo diray gudoomiyaha gobolka bari dr yusuf maxamed oo ays dhado iyo wasiirka dawladda wasaaradda amniga puntland agaasimaha laanta socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso waxay ka fureen xafiis loogu magacdaray xafiiska isiraaca muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaana xafiiskan iska kaashanayay maamulka gobolka Bari kan degmada iyo waliba hay'adda socdaalka ee jinsiyadaha dawladda Soomaaliya baahida ugu weyn ee xafiiskan loo furay ayaa ahayd kadib markii baasaboorka Soomaaliga ay qaateen dad ajnabi ah oo aan dalka Soomaaliya u dhalan xafiiskan ayaa waxa ku shaqeyn doona 9 ka mid ah nabadoonada kala mataliya qabaailada degan gobolka Bari iyo waliba dadka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana xafiiskani loo sameeyay buuga isra'a qofka muwaadinka ah ee baasaboorka Soomaaliga qaadanaya ugu horeen agaasimaha hay'adda socdaalka ee jinsiyadaha ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Axmed Maxamed ayaa faahfaahiyay waxyaabaha kulankani la isugu yimi hay'adda socdaalka jinsiyadaha federaalka iyo dawladda Puntland gaar ahaan xafiiska gobolka Bari degmada xafiiskan oo ay keentay baahi jirta oo loo rabo in laga wada shaqeeyo hay'adda socdaalka codsatay uu ka soo bilowmay soo jeedin ama awaamir uu soo bixiyay agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha dawladda federaalka Maxamed Aadan Koofi arintaas oo ka hadlaysay in baasaboorka dawladda federaalka Soomaaliya aanu ku dhicin gacan ajnabi maadaama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leh ay qaadan karaan kaliya oo sharciyada jinsiyadda Soomaaliya weli ay ku jirto qaab dastuuriyan oo baarlamaanka looga fadhiyo qaar ka mid ah guddigii nabadoonada oo halkaasi ka hadlay ayaa tallaabadan soo dhaweeyay qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya gobolku doonaa ku dhasho degmadu doonaa ku dhasho sida Soomaaliya isu taqaan meeshuu doonaa ka soo jeedo baasaboorka gobolka Bari waa u furay gudoomiyaha gobolka Bari dr yusuf maxamed wacays dhado oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay baahida keentay in xafiiskani laga furo gudaha magaalada Boosaaso sidoo kalena waxa uu ka waramay dad doonayay inay ku qaraabtaan dhalashada Soomaaliya oo goobta lagu soo bandhigay waa ku celinaya gabadha waxa weeye sawirkaale waa Itoobiyaanad dokumentiga halkan ay soo martay waxa ugu qoran inay tahay Soomaali xafiisku soo celiyay gabadhii baan u yeeray dadkii waday waxa cadaatay inay tahay Itoobiyaanad nagu markaa baasaboor xaq waxay ku leedahay dalka ay u dhalatay inay ka qaadato baasaboor taas waxay keentay in muddo xafiiska la isku haysto dad baa wada waxay oranayaan muxuu ahay deyaan waa Soomaali gabadhaas markaa waa Itoobiyaanad waxa weeye sharcigu lama ogola waana waxyaalahaanu hadda u abuuray xafiiska gabadhaas waad aragtaan waa weeye gabadhaasi waa gabar British ah gabar Ingiriis weeye waxaa la rabaa baasaboor Soomaaliya in la siiyo tima suurta geli karto waa weeye iyadii waxay ku leedahay markii lala kulmay anigu aabahayna waxa weeye waa Ingiriis hooyadeena waa baal waa Soomaali Yemeniyad dad baa wado waxa la leeyahay baalkii waa waxyaalaha waqti badan anaga xafiiska naga lumiyay oo maamulka gobolka iyo degmada iyo xafiiskii maxaa ahaa immigration ka maxaa ahaa socdaalka oo bixinayay iyaduna waxa weeye waa gabadha maxaa ahaa cadaanka iyada gabadha ayaan baan ku wareejinay markii aanu xal waa inaan u helaa qofka soo beesha ku nool ninka waxa weeye baasaboor buu doonayaa waa Tansaaniyaan waxyaalaha keena in xafiiska la furo bay ka mid tahay waa arkaa muuqaalkiisa mubaarak buu la baxay mubaarak jacfar mubaarak yacni magaca uusan ilaawi karin buu la baxay waa Tansaaniyaan taas waa waxa keenay
markii aan muhaadin libtoodu waa in cid sahlasa oo isirki raacda oo cadaysa oo warqadise matiin haddii la yarifitaasu ka baxaya hadduu soomaali yahan warqad baa la siinaya baasaboorkiisu qaadanayo xafiiskani xafiis qofna dhib u geysanaya maaha qofna muwaadinnimadiisa ma qaadayo soomaalinimadiisa ma qaadayo laakiin soomaali ma tahay haa muhaahiday waa la waraysanaya dabadna warqadnasaalsanaya mubaarak waa tansaaniyaan waad aragtaan foomka uu buuxiyey isagiiba uu life baanu soo helay dad baa u dacwoonaya waxay lahaayeen waa soomaali waanu doonay waa la soo qabtay waa la xiray waxaanu jecel lahay cuqaasha in dadka muwaadiniinta muxuu ahayd ee soomaaliyeed halkan inuu ku imaanayo inaad u sahashaan inay qaataan baasaboorkooda wasiir dowlaha wasaaradda amniga puntland cabdirasaaq cali geele ayaa waxa uu sheegay in xafiiskan uu sahlayo in la qabto dadka dembiilayaasha ah ee amniga khalkhal gelinaya amni ahaan waxba inooga tarisaayo ninka shayaadinka ah oo shaydaanka oo nabaddeena khalkhal gelinaya to odayaasha soo maray odayaasha waa yaqaaniin nin walba odayaasha waa yaqaan ninkeenna shaydaanka ah waddanka khalkhal gelinaya odayaasha waa yaqaan ninkeenna nabadiidka ah taasna waxay inooga qaadanaysaa qaybbay ka qaadanaysaa يوسف محمود SBC بوساسو